gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho umar maxamuud maxamed umar filish ayaa maanta dhagax dhigay wada rirkeedu yahay hal kilomitir iyo bar taas oo isku xirta saldhigga bari ee degmada abdulcaziis iyo wadada miraaniyada sidoo kale hormarta xerada gaadiidka booliiska iyo garoonka stadion jenerriso ee magaalada muqdisho dhagax dhigan ayaa waxaa gudoomiyaha ku welinaya gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ibraahim cumar mahadalle ibraahim dheere iyo waliba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka wadadan uu dhagax dhigay duqa muqdisho ayaa ahayd mid aad u burbursan islamarkaana isticmaalkeedu ay dhibaatooyin badan ku qabeen dadjooga iyo gaadiidka isticmaala halkaasi waxaana sidoo kale dadka gaarka ah ee dhibaatada ku qabay ay ahaayeen dadka ku wajahan xeebta liido iyo garoonka injineeririso ee magaalada muqdisho mahadi faarax cabdulle gudoomiyaha degmada abdulcaziis ee gobolka banaadir oo dhigaxdhiga ka hadlay ayaa tilmaamay in shacabka ku dhaqan degmada abdulcaziis ay aad u soo dhoweynayaan dhismaha wadadani awalan waxaa mahad iska le ilaahay subxaanahu watacaala marka labaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda cumar filish oo maantayta inoo dhagax furay inoo daafuray jidadkii ka mid ah jidadkii cabdulcasiis ee aynu ku taamaynay in wax badan la furo asaga iyo dhammaan madaxda kale ee la socota warbaahinta shacabka reer muqdisho gaar ahaan shacabweynaha reer cabdulcasiis waxaan idin leenahay guushii waa noo bilaabatay insha allahu tacaala gudoomiyuhu kowna ma ahan labana ma ahan jidadka uu noo dhagax dhigi doonay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed umar filish oo isna dhankiisa ka hadlay dhagax dhigani ayaa waxa uu shaaciyey in bulshada ku dhaqan gobolka banaadir loogu baahan yahay inay qayb ka qaataan horumarka ka soconaya dalka degmada cabdicasiis ayaa nasiib u yeelatay waxaa ka horreeyay wadooyin kale oo ay ka mid tahay wadada warshadaha iyo caalikamiin wadada baar ayaan ilaa laga soo gaarayo isgoyska siinaay wadada hadda gabagabada ah oo ka baxda wakaaladda mooska madbacada qaranka ilaa laga gaarayo dekedda ayaa hadda gabagaba ah middaanina waa mid kale oo aan rajaynayno inay wakhti dhow noo dhammaystiranto maantana aan taaganahay dhagax dhigeedii bulshada gobolka banaadir waxaa laga doonayaa horumaradaas dowladda ay ku tallaabsanayso kaalinta ugu aadan inay ka qaataan cadaaladdu bulshada soomaaliya waxa ragaadiyey waa colaado iyo amni darro arrintaas in laga midoobo aragtimida lagu wajaho ayaa loo baahanyahay haddii aan sidaas la yeelin meel kasta oo maanta la dhiso berrito waxay burburinaya khayr beelayaal marka dalka innagaa kale khayr beelayaasha wax dumiya khayr beelayaasha aan waxba dhisin dalka innagaa kale aan ka ilaashanno inay waxyeeleeyaan biladkeenna inay waxyeeleeyaan ubadkeenna walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin isxilqaan danta guud la isu xilqaamo ayaa ah midda loo baahan yahay haddii aan sidaas la yeelin oo in kooban uun hawsha loogu siro lagama miro dhalin karaayo